xiriirka kubadda cagta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta agab ciyaareed ku wareejisay lix naadi oo ka ciyaara horyaalka heerka labaad ee kooxaha degmada Kismaayo xilli dhowaan uu furmi doono horyaalka guud ee ciyaaraha Jubbaland. Qaar ka mid ah ciyaartooyda kooxaha Jubbaland ee agabka lagu wareejiyay ayaa soo dhaweeyay tartankan dhowaan loo qabanayo. Anagoo ku hadlayo codka tiimka goolwade, waxaa soo dhaweyneynaa ciyaaraan cusub noola furayo, anagoo mud badan dheelin. Haddana waxaan rajeynaynaa inaan kasoo baxno heerka labaad, aan imaano heerka koowaad iyo hamigeenu kasii sareeyo. Magacaygu waa Axmed Maxamed Salaad, waxaan ka socdaa AS Basra, haddana la magac baxday horyaal. Waxaan ku faraxsanahay in dib loo bilaabo horyaalka heerka labaad. Waxaan soo dhaweynayaa maamulkii magaca hawsha qabtay. Alxamdulilah, waxaan rajeynaa inaan tiimkii mar labaad heerka koowaad dib ugu soo laabto. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta gobolka Jubbada Hoose ahna madaxa tartamada Cabdiraxmaan Bashiir Aadan Habbi ayaa ka warbixiyay goorta uu rasmi ahaan furmaayo tartanka heerka labaad ee degmada Kismaayo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin inta ka soo qayb gashay kulankan. Aan ku wacyigelinayno in aan furayno tartankii heerka labaad ee kooxaha ee Jubbaland. Heerka labaad kooxaha waxaa ka mid ah lix kooxood. Lixdaa kooxood waxay wada ciyaari doonaan maalinta 18-ka kooxda ugu horeysa ee bisha saddexaad 2021 ama 2021 oo maalinta khamiista ku beegan. Waxaana wada ciyaari doona maalintaas kooxaha Iftiin iyo Guulwade hadduu eebba qadaro, oo lagu firi doonaa horyaalka heerka labaad. Waxaan rajaynayaa in maad maanta naga gudoontaan kooxihiina iyo gudoomiyaashiinaba qalab isboorti oo aan ugu talagalnay in aad ku soo gashaan garoonka oo dhan lix kooxood. Kooxdiiba ay helayso qalab dhammaystiran oo ka kooban inta lagu ciyaaro. Waxaan rajaynayaa in aad ka soo wada qaybgeli doontaan dhammaantiin, si dardar lehna aad ku soo wada geli doontaan, idinkoo higsanaya inaad halkaas ka soo tallowdaan oo heerka koowaad aad ku soo tartantaan ciddii imaan lahayd ee nasiibku uga dhigo. Waa mahadsantihiin, wada shaqayn wacan. Warbaahinta Qaranka Kismaayo.